guddigii diyaarinta wax qabadka xukuumaddii hore ee dalka ayaa soo bandhigay buugga xogta wasaaradaha. Siyaaya wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in guddiga la magacaabo ay waxyaabo qabteen, ayna diyaariyeen buug si isfaafaasan uga hadlaya waxyaabihii la qabtay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi loo xil saaray inay soo diyaariyaan waxqabadkii xukuumadda, waxqabadkaas oo ku salaysan barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2017-kii. Guddiga markiiba way kulmeen, waxay abuureen 4 guddi hoosaad oo kala ah guddiga amniga iyo cadaaladda, guddiga dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada, guddiga siyaasadda loo dhan yahay, iyo xiriirka caalamiga. Waxay ka howlgaleen guddiyadan inay la xiriiraan 26 wasaaradood iyo guddiyada hoos imaanayo inay diyaariyaan waxqabadkaas iyo qorshihii xukuumadda, iyadoo weliba la diyaarinayo buugas oo qorshahaas lagu caddaynayo. Guddiga farsamada oo ayagana ku jiray guddigii ra'iisul wasaaraha magacaabay 10 wasiir iyo 6 farsamayaqaano waxay diyaariyeen buug maanta la soo bandhigi doono oo la kala saxiixan doono oo lagu faahfaahiyay waxqabadkii xukuumadda, ballanqaadkii madaxweynahana lagu saleeyay laga bilaabo 2017-2020. Ra'iisul wasaare, 4 guddi waayna la joogaan maanta, waxayna soo diyaariyeen waxqabadka wasaaradaha iyo hay'ooyinka hoos imaado. Midmid baa insha allaahu loogu yeeri doonaa. Maadaama ra'iisul wasaare aan wasiirka ahaa wasaaradda cadaaladda, wax yaraan ka taaban rabaa waxqabadkii wasaaradda sanadihii la soo dhaafay. 1, diyaarinta ansixinta hanaanka cadaaladda iyo asluubta, kaas oo hadda loo geeyey guddigii dib u eegista dastuurkana lagu dari doono baarlamaankana ansixin doono. Diyaarinta iyo ansixinta sharciga dhismaha guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, magacaabista ansixinta 9 xubnood ee guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, magacaabistii ansixinta 5 xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, diyaarinta 7 sharci qaarna wasaaradda ka bilaawdeen, qaarna wasaaradda kale ka imaadeen, dib u habeynta garsoorka, horumarinta iyo hirgelinta ciidamada usluubta, dayactirka dhismooyin fara badan iyo dhisidda xabsiyaal kala, horumarinta helinta cadaalad dadweynaha oo access to justice loo yaqaano, arrinta khilaafaadka dadban iyo arrimo kale oo lagu soo bandhigay buugga maanta aan keenay oo halkan yaallo. Ra'iisul wasaare, waxaana horyaallo arrimo degdeg ah maadaama ku-xigeenka 1aadna nala joogo baarlamaanka, ansixinta golaha adeega garsoorka, xubnaha golaha adeega garsoorka, ansixinta guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, dhisidda maxkamada dastuuriga, diyaarinta siyaasadda guud oo cadaaladda iyo dib u eegista, dhisidda machad sharci, dhisidda urur qareena oo loo mideysan yahay, ka hortaga dembiyada faldembiyeedka tacdiyaadka lagula kacayo ee dumarkeena iyo caruurta. Ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa guddiga farsamo iyo guddiga wasiira loo xil saaray inay soo diyaariyaan waxqabadka xukuumadda.
عبد العزيز هيكل راديو هاي تلفزيون سيتي مجلة مقدشو.